barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waxa laga filan karo shirka wadatashiga ah ee ka furmay wejigiisii labaad magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudugga oo ay ku biireen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre. barnaamijka arrinta waxaa ila falanqaynaya oo waxaa laga filan karaa aanu ku xogwareysan doonaa cabdiraxmaan hiiramow oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana ku sugan dalka maraykanka. cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Sub News TV. Ugu horeyn, wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee ka furmaya dhuusamareeb maxaa laga filan karaa mar haddii ay ku biirayaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre? Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Sub News TV iyo adiga oo ah daadiyaha barnaamijka. fursadda aad siisina waa kaaga mahadcelinayaa. Wejiga labaad ee shirka ka socon doona magaalada loo madlan yahay inuu ku qabsoomo magaalada dhuusamareeb, waxaa laga filan karaa inay kasoo bixi doonaan wax wanaagsan, sababtoo ah maadaama dowlad goboleedyadii Soomaaliya ay joogeen meesha, hadda ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana uu hadda goobta ku sugan yahay, madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka aheedna la filayay inuu tago, waa hadday dhacdee. Maadaama intaasoo madax ah oo Soomaaliyeed oo dad matala ay isugu imaanayaan meesha, waxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan wax wanaagsan, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay filayaan oo dhagahooda ay rabaan inay maqlaan wax heshiis lagu yahay oo guud inay kasoo baxaan. waa dhici kartaa in waxyaala laisku khilaafsan yahay ama mugdi uu jiro, laakiin maadaama laisu yimid waxaa la filayaa in intii wax kasta laga wada hadlo oo maaragtay khilaafka iyo waxyaalaha jirjira ay madmadowga ah in la xaliyo, kadibna wax shacabka dan u ah oo lagu midaysan yahay inay kasoo bixi doonaan ayaa la filayaa. Waa gartay cabdiraxmaan, wejigii koowaad ee shirkan madaxda dowlad goboleedyada waxa ay sheegeen oo war-saxaafadeedkii ay soo saareen qayb ka ahaa in suuragal aanay ahayn in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof fiicood ah, badalkeedna ay door bidayaan doorasho dadban. suuragal ma tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka ka qayb galaya in madaxda dowlad goboleedyada ay ku waafaqaan go-aanadii ay soo saareen shirkii ka horreeyay shirkan? Sidaan wada ognahay, mandate-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ahaa inay dalka gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah, waana mabda'a ay ku dhisneed dowladdii hadda ka jirta waddanka. shacabkana way sugayeen arrintaasi inay mar un dhacdo. marka maadaama madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan magaalada dhuusamareeb, mabda'a rasmiga ah ee laga filayay inay ka soo baxa waa in uu noqdaa doorasho qof iyo cod ah. si kastaba ha macnaha ku timaado oo macnaha ka wada hadlaana, laakiin mabda'a laga duulayo inuu kaas noqdo waayo, maxaa yeelay kaas ayay shacabka u diyaarsan yihiin. waxaa kaloo jirta shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waxay waqti badan sugayeen in mar un ay codkooda ku ridaan baaladka oo madaxdii ayaga ay rabaan ay doortaan. maxaa yeelay markii ay madaxda ayaga ay rabaan ay doortaan ayay hadhowti la xisaabtami karaan madaxdaasi waxa ay halayso, hadday wax fiican samaysa iyo hadday wax xun samaysa waa la xisaabtamayaan. laakiin haddii uusan qofkii Soomaaliga ahaa uusan asiga waxba dooranin oon chance la siinin, hadhowtina micnaha ma ku yeelanayo xataa haddii qofka madaxda uu wax qaldo lama xisaabtami karo, maxaa yeelay qofkii awalba soo doortay unbaa la xisaabtami karaa. marka annaga oo filayna oo shacabka ah Soomaaliyeedna ay micnaha runtii wax badan ka dhur sugayeen, madaxda meesha isugu imaaneysa waxaa laga filayaa in rabitaankaasi ay tixgeliyaan oo ay doorasho
qof iyo cod ah ay la yimaadaan. Waa gartay, sidee lagu heli karaa qodobo heshiis ay ku yihiin dhinacyadan, maadaama horey kala aragti duwanaansho ku aadan qabsoomidda doorashada iyo hannaanka ay u qabsoomeyso ay jireen, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka qaarkood ay sheegayeen in suuragal ay tahay in Soomaaliya ka qabsanto doorasho qofiicoda, halka dowlad goboleedyadana horey war-saxaafadeedyadii ay soo saareen ay qayb ugu ahayd in. Waa gartay, su-aashan waa lagu celinaa, sidee lagu heli karaa, sidee ku suurtageli kartaa in qodobo heshiis ay ku yihiin dhinacyadan laga soo saaro shirkan, maadaama horey ay u jirtay kala aragti duwanaansho ku aadan hannaanka qabsoomidda doorashooyinka? Waa mahadsan tahay. Heshiis sidiisaba wuxuu ku yimaadaa isutanaasul iyo is-afgarad. Marka maadaama lasu yimid gogol lagu wada fadhiyo, waxaan filaynaa in la heshiin doono oo waxyaalaha madmadowga ah iyo waxyaalaha laisku hayo in loo noqdo, si loo xaliyo inuu qof kastaba u noqdo dastuurka loo noqdo. Maxaa yeelay dastuurka ayaa ah midka xariga isku haya wax walba oo maaragtay laisku qabto. Taas haddii ay dhacdo oo dastuurka la ixtiraamo dhinac walbaba, waxaan filayaa in ay maaragtay dadka ay heshiin karaan madaxda meesha isugu timid, ayagoo weliba u turaya shacabka Soomaaliyeed ee ay wakiilka ka yihiin. Maxaa yeelay wax walba oo khilaaf ah waxay keenayaan dhibaato ay shacabku keenayaan. Marka heshiiska iyo is-afgaradka iyo isutanaasulka ayaa ah wax lagu gaari kara midnimada iyo wadajirka. Marka waan garan karnaa khilaaf dhibka uu leeyahay oo waqti badan ayaan kusoo jirnay. Marka in hadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada fadhiga ay fadhiisanayaan in ay kasoo bixi doonto, kolley waxaan rajeyneynaa aqli inuu shaqeeyo oo dastuurkii loo laabto oo nidaamka la ilaaliyo oo shacabka Soomaaliyeed loo turo oo ay kasoo baxdo wax lagu midaysan yahay. Sidaas ayaan filaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad eegto sida ay wax u socdaan, suurtagal ma tahay in dhuusamareeb ay noqoto madal lagu heshiiyey? Haa, waa laga filan karaa dhuusamareeb inay kasoo baxdo heshiis rasmi ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqaan maamul goboleedyada dowladda federaalka ah iyo dhammaan inta isugu timid. Waxaan filayaa inay heshiis rasmi ah gaaraan madmadowga dhexdooda ahna ay dhammaystiri doonaan. Maxaa yeelay madaxdan waa madaxdii ay Soomaaliya haysatay. Marka waana filayaa inay la yimaadaan tanaasul. Marka wax kasta waxay ku yimaadaan tanaasul. Marka qof wax walba oo 100% sidii la rabay heli kara ma jiro. Qof wax walba oo maaragtay uu rabay loo diidayna kulley ma jiraan. Laakiin in meel dhexda isugu yimaado oo wada tashi ah, maaragtay qof kasta lama wada qancin karo, laakiin ilaa xad in wax wanaagsan ay kasoo baxaan waan rajaynayaa. Magaalada dhuusamareebna waxaan u rajaynayaa inay noqoto magaalo soo dhaweysay intaas oo macnaha madax ah oo Soomaaliyeed, kadibna magac iyo maamuus ku hesha wax kasoo bixi doona. Marka waan rajaynayaa inay wax fiican kasoo baxaan. Waa gartay, arrimaha la xiriira doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoonkiisa waxa uu sheegay in baarlamaanka ay tahay cidda leh go'aanka gaaridda arrimahaas. Arrintaas bal ka warran. Doorashada loo baahan yahay inay waddanka ka dhacdo waa doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaana ahayd mandate-kii dowladda federaalka ah ay horay dadka shacabka ah ugu ballan qaaday. Waa laga yaabaa in meelaha qaar ammaanka awgiis aanan cod laga ridi karin, laakiin waxaa jira dhul weyn oo ammaan ah oo ay suuragal tahay in codka laga rido. Marka maadaama xuquuq rasmi ay tahay in qofka Soomaaliga ah in uu madaxdiisa doorto asna la dooran karo, inuu asiga qofka shaqsiga ah Soomaaliga ah inuu wax dooran karo asna la dooran karo. Marka maadaama xaqaas uu jiro, waxaan rajaynaa in arrin sayid ay macnaha ku heshiiyaan madaxda oo halkaasi ay kasoo baxdo doorasho qof iyo cod ah.
qaabka loo sameynayo iyo seeliyaha iyo mechanism-kana waa wax laga wada hadli karo. Ugu dambeyntii, xalka muxuu kuugu muuqdaa? Waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay xalka inuu ku imaan karo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ay Xaliime Yaray madaxda u tahay. Waa guddiga loogu talagalay in ay dalka doorasho ka qabtaan. Ayaka ayaana ah dadka hawshaasi gacanta inay ku qabtaan loo baahan yahay. Marka maalinta weedna baarlamaankay hor yimaadeen oo talooyin ayay soo jeediyeen oo ay sida wax u qaban karaan iyo qaabka ayaga way sheegeen, way cadeeyeen in hadda ayaga dib loogu yeero, la dhageysto talooyinkooda, fikirkooda, say wax u qaban karaan, maaragtay lagala tashto, isla markaasina talooyinkii iyo waxyaalaha ay maaragtay soo jeediyaan la tixgeliyo. Wixii ka dhiman iyo wixii baahi ah ay qabaanne in lagu kaabo lana shaqeeyo. Marka taas ayaa ila tahay xalka inuu ku imaan karo. Ayagana ay shaqo hufan qabtaan oo ay dalka doorasho cadaalad ah oo micnaha qof kasta uu micnaha ku farxa inay soo saaraan. Taas ayaan runtii ku talinayaa. Marka saas ayaa ila tahay inay micnaha mataqaan doorashada ku dhici karto. aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu Cabdiraxmaan Hiiramo oo ku sugan dalka Maraykanka ila falanqaynayay waxa laga filan karo shirka dhow samareeb ee wejigiisa labaad uu ka furmay ee ah wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.